madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhisma cusub oo loo hirgeliyay hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland ee loo soo gaabiyo Netfor. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka hay'adda u diyaar garowga aafooyinka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee xubna ka mid ah golaha wasiirada iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale duqa caasimadda iyo ku-xigeenka iyo bulshada rayidka. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda aafooyinka kaydka raashinka, oo ka hadlay isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: mudane madaxweyne, maanta runtii waxaa farxada inaad noogu timaado xarunta markii horeysay. Hay-adda Netfor, hay-adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo ka mid a runtii hay-adihii la abuuray 2003-dii ee laba qayboodna u kala qaybsanaa, qaybta faaka la yidhaaha food coordination-ka iyo qaybta la yidhaahdo NERAD ee disaster-ka ahayd, ee aad waqtigii aad xilka la wareegtay xilka adii magacowday January 5-teedii 2018, runtii ujeedada ugu weyn ee aad u dhistay hay-addana ay ahayd in ay wax ka tarto diyaar garowga iyo ka jawaabista dhibaatooyinka dalka ka dhaca sida abaaraha. Heshay wada shaqayn dhow runtii waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga ah, oo ay ugu horeeyaan hay-adaha qaramada midoobay, OCHA ay ka mid tahay, oo coordination-ka aanu wada leenahay hay-adda WFP, hay-adda UNDP, hay-adda WHH, Save the Children, World Vision, Action Aid, World Concern, iyo hay-ado fara badan runtii, Care International, iyo hay-ado fara badan oo runtii wada shaqayn joogta ah aanu leenahay. Marka runtii gurmad badan bay xukuumaddu aad iyo aadna madaxweyne waxaanu kaaga mahad celinaynaa muddadii shaqada aanu ku jirnay, dadaalkii iyo taageeradii buuxday ee aad naga siisay in ay hawshaasi qabsoonto. Labadii mitirba runtii uu shuku xidhan yahay dhagaxna ku dhisan, aanu rajaynaynana 30 sannadood ee u horreeya inaanu dilaac yeelan insha allahu kariim. Gacan buuxdana runtii waxaan aad iyo aad hawshaas ugu ammaanayaa shirkadda Garyare oo si daah furan u heshay oo birkeedii u gudbinay guddida qadaraasyada annagoo marinay hay-adda wasaaradda howlaha guud, oo dhisaynka iyo hawsha oo dhan runtii gacan laga siisay si madax bannaanna runtii labada jeerba runtii ugu tartamay. Aad iyo aad baanan runtii shirkada ugu mahadcelinay. Qalabaysay waxaan aad ugu mahadnaqayaa qalabaynta ay na siisay WHH Thomas iyo ay nagala jooga. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa World Vision oo iyana dhinaca qalabka wax badan nagala qabatay, Action Aid oo xagga qoraalada iyo howlo kale runtii naga caawisay. Howlaha u muhiimsan runtii aanu qabanay waxaa ka mid ahaa waxaanu qaybinay muddada iminka aanu xilka haynay 75,000 oo qoys oo hay-addu ay gacanteeda ku qaybisay, oo loo qaybiyey gobollada oo dhan dhibaatooyinkii ka dhacay, ha noqoto abaaro, ha noqoto duufaantii sagar, ha noqoto daadad iyo daba baahay mararka qaar. Faisal Cali Sheekh Maxamed sidoo kale waxa uu soo qaaday waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen iyo qorshayaasha u dejisan ee in ay qabtaan ay rajaynayaan. Waxaan hadaladiis ka mid ahaa sida lugayo oo kale oo runtii 7 kilometer iyadana ay baabeen biyihii iyo qasabadihii looga soo qaadayey kriiga kalole. Marka runtii maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne in hawshaas qaranku uu guntaday, lana dhammaystiray dhammaan iskuulladii ay dhibaatadaasi gaadhay, dhammaan MCH-yadii ay dhibaatadaasi gaadhay, beerihii qaybo ka mida oo badan, biyihii oo la gaarsiiyey ilaa lugaya oo maanta qasabada lagu maydho. Marka runtii howlo fara badan baa laga qabtay xukuumad ahaan runtii annagoo la kaashanayna guddigii heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii heer qaran ee abaaraha annagoo la kaashanayna. Sidoo kale waxaanu soo saarnay qorshihii 5-ta sano ee hay-adda Netfor oo aanu iyadana dhammaystirnay iyadoo layla amal ku xidhan qorshaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaanu soo saarnay oo hadda daabacadda ku jira contingency plan-kii, sidoo kale waxaanu soo saaraynaa bolosigii ama nidaamkii droughtiska ama abaaraha ee heer qaran oo aanu jecel lahay
inaanu December daabacadii sidada qoyahanaa runtii hadda ka shaqeynaya December baanu daabacadeeda iyadana golaha wasiiradana insha allah waxaanu jecelnahay inaanu ka ansixino aanu keenno draft policy management. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay in hay'adda u diyaar garowga aafooyinku ay dadaal badan muujisay waxa uu ku amaanay gudoomiyaha hay'addaasi Faisal Cali Sheekh Maxamed sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ka hadlay in bulshada Soomaaliland ay u soo jeedsadaan dhinaca waxqabadka dalagyada kala duwan iyo dhaqidda xoolaha oo ay ku tiirsan tahay Soomaaliland laf dhabarna u tahay qofka hawsheel oo diray haduu qabto deesho ka badan baan aragnaa haddana bini'aadamigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan uu qabtay maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyada iyo negatifka iyo wagartu ay badan tahay oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka hun tahay horta Faisal marka inuu inta ay in ka badan ba qabto waa laga doonayaa waayo ilaa bariga hadii uu arkay dalka dhibaatooyinka jirta iyo ummadu hawsha u soo martay qarankan oo dhayso hadii xil loo dhiibo dhowro taariikh ah ayaa waxa ku waajibaa inuu dadka kale 10 jeer dhibaatooyinka qabto waayo wuxuu dareemayaa baan maanta waa roob degan marka bini'aadmiga Ilaahay wuxuu dawo tala galay in ay u diyaar garoobaan dhibaatooyinka Nabi Yusuf sheekadu waa kamid wiiriini bira boqoro amina waanahay aad abaaraha soo socday ku hor u aro ku taariikhle waxaan u diyaar garoobayaa fuu dambe marka waxaan waajib inaan u diyaar garoobo seen u diyaar garoobayna horta marka hore waa inaan helnaa waxaan inuu diyaar garoobayna taariikhdeeda maxay ku fadhida si uu soo noqoto maxaa la fili karaa maxaa dhici karaa deetana xajmigeenu u baahanahay muxuu noqonayaa aafada in loo diyaar garoobo waxa kamid ah oo koow ka ah inaad nimcada Ilaahay ku siiyay ilaashato hadduu caafimaad yahay iyo hadduu dhul yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu cad yahayba inaad kaas inaad ilaashato waxa Ilaahay ku dhibcay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shahaadooyin gudoonsiiyay wasaaradihii iyo hay'adihii ka qayb qaatay dhismaha cusub ee loo hirgeliyay hay'adda kaydka raashinka oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha hay'adda Netford maxamed xuseen taa star tv argisa